daawad yaal kusoo dhawaada calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar mobilka furudaa wararkii ugu dambeeyey tal iska booliska magaalada muqdisho ay hogaaminayso sakiya oo digniin culus u soo diray shacabka ku nool magaalada muqdisho isla markaasina reer muqdisho ugu baaqday maalmaha soo aadan inaysan guryahooda kasoo bixin haddaba maxaa jira tal iska ciidamada booliska ee qaybta labaad ay talaya ka tahay sakiya ayaa digniin culus u soo saartay shacabka reer muqdisho taliska booliska soomaaliyeed ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota dadka ku nool magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya taliska booliska ayaa sheegay in la filayo wixii maanta ka bilowday inay da-ayaan roobab mahiigaan ah sida ay daraaddeed dadka muqdisho looga baahan yahay inay muujiyaan dadaallo iyo feejignaan ku aadan sidii mar kale uusan roobka u geysan musiibooyin qaran isla markaasina ay dadka waxyeelo geysanin haddaba dadkaas waxaa la doonayaa mar alaala markay hawada arkaan ama cimilada ay arkaan inay foojignaadaan isla markaasina guryahooda ay ku ekaadaan maadaama roobkii ugu dambeeyey musiibo xooggan gaarsiiyey isla markaasina dad badan barakiciyey guryo badanna baaba-een halka la leeyahay qaar dad badan ayaa ku dhintay taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska soomaaliya jeneraal sakiya xuseen ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda twitter-ka ah ay ku sheegtay soo dhigtay in ciidamada booliiska ay dirayaan garoobeen iyadoo ku sheegtay ciidamada ka howlgala muqdisho inay u diyaar garoobaan sidii looga hortegi lahaa musiibo ka dhalata roobabka la filayo inay da-aan isla markaasina baaq u dirtay shacabka soomaaliyeed iyo dhammaan booliiska ka howlgala magaalada muqdisho waxaa diyaarinaynaa baabuurta gargaarka sida ambalaasyada iyo debdemiska ayay tiri sakiya oo taliya ah isla markaasina barteeda twitter-ka kusoo qortay taliyaha ayaa dadka muqdisho ugu baaqday inay la soo xiriiraan hay-adaha ay ku shaqayso arrintaasi haddii ay dhacdo inuu dhibaato geysto roobkaasi isla markaasina sida ugu dhaqsiyaha badan ee la soo xiriiraan dadka ay ku shuqulee arrimahaasi toddobaadkii hore roobab ka da-ay magaalada muqdisho ayaa keenay dhimashada laba qof oo dad waaweyn ahay isla markaasina dad badan ay guryo beeleen halka dad kalena halkaasi ku hanti beeleen goobjoogayaal ayaa laga soo xigtay in labada ruux ay geeriyoodeen ka gadaal markii ay qaadeen daadad ka dhashay roobabkii aadka u weynaa isla markaasina dhammaan laamiyadii la dayactiray halkaasi ku jijibiyeen sidoo kale waxaa roobkii muqdisho ka da-ay asbuucii hore ka dhashay burbur soo gaaray waddooyinka iyo hoyada ay degan yihiin dad shacab isla markaasina u badan dad masaakiin ah guryaha cariishada ahay ayaa aad u burburay hase yeeshee dadka kaamamka deganaa qaarkood ayaa halkaas ka burburay haddaba qaabkii usoo qortay taliyaha ayaana af soomaali ahaan ku dhahayna iyadoo af soomaali ahaanna usoo dhigtay ingiriis ahaanna usoo dhigtay iyadoo dhowaan la filayo roobabka mihiigaanka waxaa dhammaan saldhigyada booliiska gobolka banaadir iyo laanta gurmadka deg dega ah ee dowladda hoose la geliyey heegan buuxda sidoo kalena la diyaariyey baabuurta gargaarka sida ambalaasyada iyo debdemiska ayay tiri sakiye waa taliye ku-xigeenka booliiska soomaaliya haddaba muwaadinka u baahda gurmadka deg dega ah ha la xiriiro hay-adaha amniga iyo gurmadka deg dega ah iyagoo wacaya numbarka la sheegay 991 kaas oo ah gargaarka ugu degdegsan ee iminka magaalada muqdisho ka howlgala dhinaca kale maamulka gobolka banaadir ayaa waxaa lagu dhaliilayaa in uusan jirin qorshe cad oo uga degan dib u dayactirkii waddooyinka burburay isla markaasina maalmahaanba lagu socday burbur aad u xooggan hase ahaatee marwadani oo ah taliye ku-xigeenka gobolka banaadir ayaa iminka waxa ay leedahay haddaba dadka reer muqdisho waa inay feejignaadaan isla markaasina teleefoonka gacanta ay ku haystaan 991 ay soo wacaan kaasi oo ah bilaash isla markaasina uu sheego qofka meeshuu ku sugan yahay iyo dhibka soo gaaray laakiin iska soo wac ma jirto keliya waa inaad usoo wacdaa dhibka soo gaaray ama guriga kugu soo dumay amaba dad daadka kusoo galay isla markaasina gargaar bila aadinima u baahan tahay halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan nala joog oo daawo qaybaha xiga subscribe-ka saar oo gambeelka furo kale guddoomiye cumar finish oo guddoomiyeyaal degmo u magacaabay kadib geeridii injineer yariiso iyo guddoomiyeyaal halkaasi ku dhintay duqa muqdisho cumar maxamed maxamuud finish ayaa guddoomiye u magacaabay degmada shangaani ee gobolka banaadir wareegta kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha cumar finish ayaa waxaa xilka loogu magacaabay aweys camuudi sida ay ogaatay warbaahinta qaar isla markaasina xafiiska guddoomiyaha kasoo baxday camuudi ayaa bedelaya allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee maamulka degmada shangaani marxuumad sahra markaysi oo ka mid aheyd mas-uuliyiintii ku dhintay qarixii ka dhacay xaruntii maamulka gobolka banaadir 24-kii julaay ee sanadan aynu ku jirtno oo uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka injineer yariisow allaha u naxariistee
cabdicasiis cismaan jaamac ayaa sidoo kale loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada waaberi, waxaana uu bedelayaa guddoomiyihii hore ee degmadaasi allah u naxariistay mahad cilmi oo ku geeriyooday asna isla qarixii 24-kii Julaay ee sanadan aynu ku jirna uu ka dhacay, islamarkaasina ku geeriyooday allah u naxariistay injineer yiliisow iyo dadkale oo aad u fara badan. arrintan ayaa qayb ka ah in dib in arrintan ayaa qayb ka ah mid uu duqa muqdisho ku dardargelinayo howlaha shaqo ee uu wado maamulka gobolka banaadir. dhowaan guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish ayaa shaaciyey inuu xilka ka qaadi doono guddoomiyihii wax ka qaban waaya amniga degmadiisa, uuna magacaabi doono sargaal ciidan oo militari ah kaas oo wato gaari cabdibile ah, sida uu hadalka u dhigay, oo la wareegi doono howsha dhammaan ee degmadaasi. waxaa soo gali doona goobta warinin militari ah tuutana xiran, islamarkaasina lagu magacaabi doono inuu guddoomiye yahay asagoo cabdibilihiisa wata degmada toos u maamuli doono, ayuu yidhi guddoomiyaha cumar finish. dhinaca kale, safiirka maraykanka oo la kulmay laba ka mid ah musharixiinta ugu cadcad galmudug oo iminkana xiisad aad u culus ee ka jirto maadaama ciidamada etoobiya ay soo buux dhaafiyeen, safiirka maraykanka ee soomaaliya Donald Yamamoto ayaa maanta magaalada muqdisho kula kulmay laba ka mid ah musharixiinta ugu cadcad doorashada madaxweynaha galmudug oo kala ah cabdiraxmaan odawaa iyo kamaal kuutaale, oo halkaasi shir albaabada u xiran ay ku yeesheen. labadan ayaa ah labada ugu cadcad ee kasoo horjeeda nabad iyo nolol, hase yeeshee aadna u dhaliilsanaa in ciidamada etoobiyaanka ah ay galaan magaalada dhuusamareeb, islamarkaasina aad ugu mucaaraday. qoraal ay safaaradda maraykanka soo dhigtay barteeda twitterka ayaa lagu sheegay in danjiri Yamamoto uu xubnaha safaaradda odawaa iyo kamaal kuutaale kala hadleen baahida loo qabo hanaan doorasho oo cad loona dhan yahay oo ka dhaca galmudugta cusub. qoraalkan safaaradda maraykanka ayaa lagu yiri hay-adda dowladeed oo xooggan waxay ka dhigan yihiin awood loola tacaali karo xasaradaha bani aadanimo ka guulaystaha iyo argagixisada iyo abuurista Soomaaliya oo xasiloon nabad ah oo baraaro leh, ayaa lagu yiri. odawaa iyo kamaal kuutaale ayaa dhankooda weli wax hadal ahaan ka soo saarin kulankii ay maanta la yeesheen xarunta safaaradda maraykanka ah ee danjiraha u fadhiyo, islamarkaasina weli wax faahfaahina maysan ka bixin. safiirka maraykanka ayaa sidoo kale shalay la kulmay xubnaha xisbiga madasha qaran oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee soomaaliya sheikh shariif sheikh axmed, islamarkaasina kulankan la yidhi waa kulan xasaasi ah halkaasi loogu arrinsanayay xaaladda dalka jirta. safiirka maraykanka ayaa la rumaysan yahay inuu siyaasad ahaan taageersan yahay madaxweyne farmaajo, taas oo sahashay in inta badan beesha caalamka ay ka aamusto xadgudubyada joogtada ee dowladda farmaajo ku hayso shacabka iyo maamulka gobollada, oo arrintaasi aad ugu soo caraysan yihiin dhammaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda, iyadoo la leeyahay madaxweyne farmaajo waxa uu samaynayaa xadgudubyo aad u xooggan oo taasi aad looga carooday. dhinaca kale, haddii aan ku siiqno galmudug, dowlad federaalka Soomaaliya oo beddeshay odayaasii saxda ahaa ee soo xulista baarlamaanka galmudug waxaa isa soo taraya qayladhaan xooggan oo ka soo baxaysa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha dega galmudug, kuwaasi oo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay ka saartay liiska odayaal sax ah. beelaha ay kasoo jeedaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga bedelay odayaashii dhaqanka, waxaana ka shaqeeyey saddex qof oo kala tirsanaa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen odayaal qaarkood oo lala hadlay. odayaasha cusub oo aan ka tirsanayn 135 qof ee dhanka beelaha Soomaaliya, sidoo kalena aan qayb ka ahayn odayaashii hore u soo dhisay galmudug, ayaa lagu soo daray liiska, waxaana laga saaray kuwii hore ugu tirsanaa, ayaa layidhi. aniga oo qayb ka ah 135 oday dhaqameed ayaa layga saaray oo matalaya beesha direed. waxaa sidoo kale laga saaray odayaal badan oo aan aqaano, dadka oo dhan ayaa yaqaano, ayuu yiri ugaas cali cagaweyne oo la hadlay warbaahinta muqdisho, islamarkaasina caraweyn ka muujiyey arrintaasi. odayaasha dhaqanka ee liiskan laga saaray ayaa qaarkood diiday in ay hadlaan, waxayna sheegeen inay ku jiraan wada hadallo, islamarkaana ay rajo ka qabaan in boosaskoodii loo soo celiyo, waxaana sidaasi noo sheegay qaar ka tirsan odayaashii islamarkaasina magacooda qariyey. hore ayaa looga digay in la farageliyo odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba doorashada galmudug, waxaase muuqata in ay dowladda Soomaaliya waddo faragelin toosa, islamarkaasina awooddii ugu badneyd ee halkaasi kala wareegto. hase yeeshee arrintani galmudug ayaa soo noqotay muddo dheer ayayna cakiran tahay, oo farmaajo iyo kheyra waxay ku noqotay laf dhuun gashay. haddii ay galmudug hagaagto, waxaa laga yaabaa Soomaaliya inteeda kale inay hagaagto. arrintan ayaa iminka isku xusul duwan maadaama doorashadii la filayo
ciidamada Itoobiya ay halkaas ay joogan dhammaan mucaaradka madaxweynayaashii hore, dhammaan dadka dawladda ka madaxa badan ee aad u mucaaradsan yihiin, islamarkaasina aad loogu caroonayo madaxweyne farmaajo. Halkaan naga daawanaysaan waa calan sida media, fadlan nala joog oo daawo wararkayna xiga, subscribe-kana saar, gombeelkana furo.